asalaamu calaykum daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Grad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wafdigii dhexdhexaadinta u tagay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed oo dib ugu laabtay Muqdisho iyo wararka soo baxaya oo sheegaya in qoorqoor iyo lafta gareen ay gaareen heshiis ka dhana ra-iisul wasaare Roble oo ay ku difaacayaan Fahad Yaasiin dibna loogu soo noolaynayo golihii wada tashiga qaran. Haddaba maxay yihiin qodobada ay wafdigu ka soo qaadeen hogaamiyaha Koonfur Galbeed si heshiis rasmi ah loo gaaro? Wararka Gratif ee aad ku daawan doontaan xubnaha mucaaradka ee midowga musharaxiinta oo war saxaafadeed ka soo saaray walwalka ay ka qabaan in dana siyaasadeed loo adeegsado ciidanka qaranka Soomaaliyeed laguna beego xuska 12-ka Ebriil. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dani oo ka hadlay guuldarrada urur siyaasadeedka uu hogaamiye ee ka soo wajahday doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho iyo hanaanka bilowga ah ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland. Gudoomiyaha gobolka Gedo oo jawaab kulul siiyey Axmed Madoobe isaga oo sheegay in aan doorashada laga wareejin karin garbahaaray, iyo khilaaf xoogan oo hareeyay safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Grad TV oo diyaar garoobay iyagoo dhammaystiran. isu soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Grad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada hadda ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka ah meel kasta oo ay dunida ka joogaan in uu u diyaariyey macadka Daarul Xufaad duruus online ah. Maadooyinka uu macadku idiin diyaariyeyna waxaa ka mid ah xifdinta qur-aanka kariimka, barashada qiraa'ada qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista carabiga. Haddaba si aad uga faa'iidaysato maadooyinkaasi muhiimka ah ee uu bixinayo macadka Daarul Xufaad, la xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idin kugu sheegayba wafdigii dhexdhexaadinta u tagay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo qoorqoor ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyagoo kasoo guriyo noqday Baydhabo, halkaasi oo ay maalmihii lasoo dhaafay kulamo kula lahaayeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada labada gole ee laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo wafdiga qayb ka ahaa ayaa sheegay inay magaalada Muqdisho dib ugu soo laabteen si loo dhammaystiro turxaan bixinta tabashada reer Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay in maalmahan ay u joogeen magaalada Baydhabo si xal loogu heli lahaa xiisadda, isagoo aad ugu mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, xildhibaanada labada gole ee laga soo doorteen Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo soo dhoweyn diiran u sameeyey isla markaana u muujiyey sida ay diyaar ugu yihiin xal u helidda arrimaha taagan ee la xiriira dhammaystirka doorashada. Wuxuu kaloo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad u mahadceliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo mar walba diyaar ula ahaa guddiga dhexdhexaadinta taabagelinta xal kasta oo fura u noqon kara tabashada reer Koonfur Galbeed iyo dardargelinta howlaha doorashooyinka. Wuxuu Mahad Salaad sheegay inuu rajaynayo in guul ay ku soo dhammaato arrintu. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in wafdiga tagay magaalada Baydhabo ee dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho loo soo dhiibay dhowr qodob. Arrinta ayaa ku dhaweyd saacadii la soo dhaafay in xal laga gaaro, balse waxa ugu dambeyn la isku fahmi waayey heshiiska la gaarayo nuuciisa iyo qaabka loo fulinayo. Wafdiga tagay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay kula heshiiyeen maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen in saddexda kursi ee looga dhagan yahay maamulka Koonfur Galbeed laba ka mid a la sii daayo oo ay guddiga doorashooyinka heer federaal fasaxaan, halka kursiga kalena dib loogu laabanayo doorashadiisa. Wafdiga iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa isku raacay in kursiga 154 oo ay ku soo baxday sareeda Maxamed Cabdalla dib loogu laabto doorashadiisa oo lagu celiyo, halka la fasixi doono sida la isku afgartay labada kursi ee 103 iyo sidoo kale 204 oo ahaa labadii kursi ee dooda ugu adag ay ka taagnayd. Kursiga 103 waxaa loo diiday inuu u tartamo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari, halka kursiga 204 isna loo diiday inuu u tartamo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaa muuqata in lafta gareen uu doonayo in labadaasi kursi uusan wax gorgortan ka gelin, balse uu ogol yahay in uu dib ugu celiyo doorashada kursiga 154 ee ay sareeda Maxamed Cabdalla soo qaadatay. Waxaase la isku khilaafay qaabka loo fulinayo heshiiska. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed wuxuu amar ku bixiyey in si xal loogu helo xiisadda ay guddiga doorashooyinka heer federaal soo saaraan waraaq ay ku fasaxayaan kuraasta labada ah ee 103 iyo 204
oo ay shaacinayaan in xal laga gaaray xiisadii ka taagnayd isla markaana shakhsiyaadkii ku soo baxay shahaadada la siin doono. Waxaa kale oo uu sheegay lafta gareen in marka ay soo baxdo waraaqdaasi inuu fasixi doono xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka koonfur galbeed ee ku sugan baydhabo oo ay shahaadada qaadan doonaan iskana xaadirin doonaan magaalada Muqdisho. balse guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa arrintaasi ka biyadiiday iyaga oo sheegay inaan la isku halayn karin go-aanka lafta gareen oo ay dhici karto marka ay kuraasta fasaxaan in lafta gareen iyo maamulkiisu ay diidaan haddana in xildhibaanadu ay shahaadada qaataan oo ay la yimaadaan shuruudo kale sida in loo fasaxo kursiga saddexaad iyo in dib loo soo nooleeyo golihii wadatashiga qaran. guddiga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inay ka warheleen inuu jiro cadaadis ka sarreeya hogaamiyaasha galmudug iyo koonfur galbeed oo ka imaanaya dhinaca fila soomaaliya ka uu la xidhiidha kursiga uu Fahad Yaasiin soo qaatay ee hob 86 oo lagu xirayo kursiga kale ee weli looga dhagan yahay koonfur galbeed, maadaama heshiiska lagu sheegay in laba kursi loo fasixi doono maamulka koonfur galbeed kursiga saddexaadna doorashadiisa lagu celin doono. hase yeeshee xogta cusub ee ay heleen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegaysa in ay koonfur galbeed ka shaqayn doonto marka loo sii daayo labada kursi in lagu adkaysto ilaa laga fasaxayo kursiga saddexaad inaanay xildhibaanada koonfur galbeed shahaadada qaadan doonin, sidoo kalena shir degdeg ah ay dalbanayso koonfur galbeed inay isugu yimaadaan golaha wadatashiga qaran si looga wada hadlo arrinta kursiga uu ku fadhiyo Fahad Yaasiin ee ay natiijadiisa diideen guddiga doorashooyinka heer federaal iyo 16 kursi ee garbahaaray. taasi oo ah mid ka baxsan tabashada ay koonfur galbeed qabtay. arrintan ayaa keentay in aan wax natiijo ah laga soo saarin wadahadaladii baydhabo oo guddigii dhexdhexaadintu ay dib kaga soo laabtaan magaalada baydhabo iyadoo aan wax heshiis la soo gaarin, waxaana iminka ay warar ku sheegayaan in guddigu ay Muqdisho kula kulmayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyadoo oo laga wada hadli doono qodobada ka yimid dhinaca koonfur galbeed iyo shuruudaha ay soo jeediyeen iyo sida xal loogu heli karo xiisada taagan. xujooyinka cusub ee ka yimid dhinaca maamulka koonfur galbeed ayaa lagu tilmaamay kuwa sii ragaadin kara arrinta shahaado qaadashada xildhibaanada koonfur galbeed. waxaa kaloo warar ku sheegayaan in lafta gareen iyo qoorqoor ay ku heshiiyeen in si wada jira ay u difaacaan kursiga Fahad Yaasiin, arrintuna ay markii horeba ka weyneyd saddexda kursi ee koonfur galbeed balse ay salka ku haysay kursiga Fahad Yaasiin looga dhagan yahay. madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari iyo qoorqoor iyo dhiggiisa maamulka koonfur galbeed lafta gareen ayaa la sheegay inay si wada jira uga shaqaynayaan sidii uu Fahad Yaasiin u heli lahaa shahaadada ka mid noqoshada baarlamaanka 12-aad ee soomaaliya. qoorqoor ayaa la sheegay in uu dadaal xoogan ku bixinayo in Fahad Yaasiin uu ka mid noqdo baarlamaanka soomaaliya una qaato shahaadada ka hor dhaarinta xubnaha labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ee qorshaysan 14 bisha April. qoorqoor iyo lafta garan ayaa isla gartay inay si wada jira uga shaqeeyaan soo celinta kuraasta la hakiyey oo ugu horreeyo kan Fahad Yaasiin. labada nin ayaa isla meel dhigay in ay lama huraan tahay in isku meel ay uga soo wada jeestaan waxa ay ku sheegeen cadaalad darrada Rooble uu ku dhaqmay. sidoo kale madaxweynaha galmudug iyo xubnaha kale ee la socda ayaa kulamadii ugu dambeeyay ay lafta gareen la qaateen waxaa laga dhadhansanayay in arrintu ay ka weyn tahay saddexda kursi ee koonfur galbeed balse waxa la isku hayo ay tahay kursiga Fahad Yaasiin iyo kuraasta Gedo oo kooxda farmaajo ay doonayso in ay arrintan uga faa'iidaysato. inkastoo kulamadii baydhabo ahaanay wax natiijo ah ka soo bixin oo lagu soo kala tegay, haddana waxay arrintu u muuqataa mid looga gol leeyahay in lagu difaaco kursiga uu Fahad Yaasiin ka soo qaatay baladweyne ay ku dhagan yihiin guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee farmaajo, ayaa dareemaya haddii kuraasta koonfur galbeed aan la wada fasixin oo mid ka mid ah ay guddigu la haraan doorashadiisana lagu celiyo inay taasi ka dhigan tahay rajabeelka kursigii uu Fahad Yaasiin baadigoobayay iyo in ay kursigaasna ay guddiga doorashooyinka ee heer federaal gacantooda ku maamuli doonaan doorashadiisa oo dib loogu laabanayo. arrintaasi oo u quus goyn doonta la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. dhanka kale waxaa weli socda dadaalada lagu doonayo in xal loogu helo xiisadda ka taagan diidmada maamulka koonfur galbeed ee ah inaanay xildhibaanada laga soo doortay deegaanadaasi shahaadada qaadan doonin ilaa laga sii deynayo saddexda kursi ee looga dhagan yahay. inkastoo uu lafta gareen ka biyadiiday, arrin u muuqatay tan ugu dhow ee xal lagu gaari karo kadib markii ay guddiga baydhabo tagay ee hadda uu dib ugu laabtay Muqdisho ay soo jeediyeen in koonfur galbeed loo fasaxo laba kursi, kan saddexaadna dib loogu laabto doorashadiisa. lama oga in lafta gareen iyo qoorqoor ay ku guuleysan doonaan in ay sii daayaan 4 kursi oo ah ujeedada ugu weyn ee ay leedahay kooxda ololaha madaxweyne farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo isagu cabsi weyn ka qaba in kursigiisa lagu sii dhaganaado sidaasna ay doorashadu ku dhaafto.
xubnaha mucaaradka ee midowga musharaxiinta ayaa walaac cusub ka soo saaray dabaaldega 12 April ee maalinta xuska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qorshaysan in ay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo sanadkan si weyn ay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya isugu diyaariyeen munaasabadda 12 April. midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabadda aasaaskooda oo ku beegan 12 April oo maalinta baritaa ku aadan, iyago oo caddeeyey in xuska 12 April uu yahay maalin weyn oo ay ummadda Soomaaliyeed u dabaaldegaan. qoraalka ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta ayaa lagu sheegay inay qadarin weyn u hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhismihiisa ay kaalin weyn ku lahaayeen, balse marnaba aanay aqbali karin in loo adeegsado dana siyaasadeed sida horay uu ugu kacay madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday oo ciidanka xoogga dalka ku weeraray madax xore, siyaasiyiin, maamulo iyo golaha midowga musharaxiinta. golaha waxa uu sheegay isaga oo xeerinaya sicir bararka iyo abaaraha dalka ka taagan xilliga aasaasiga ah ee uu dalku marayo, iyo dhaqanka lagu yaqiinay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee awoodda ciidanka in loo adeegsado dana kale inuu goluhu soo jeedinayo qodobada soo socda. kow, in hantida iyo qarashka lagu bixinayo dabaaldega badankeeda loo weeciyo taakulaynta dadka tabaalaysan ee la daalaa dhacaya afur la-aanta bisha barakaysan ee Ramadaan. labo, in si looga baaqsado magaalada oo la xiro, isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo la joojiyo, iyo in la xanibo xoogsatada la diriraysa nolosha maalinlaha ah, in sidii ay horay u ahaan jirtay dabaaldega lagu ekeeyo taliska ciidanka iyo xaruntiisa oo aan magaalada oo dhan bandow loo gelin munaasabadda dabaaldega 12 April. saddex, in ciidanku ay ka fogaadaan fulinta ajendaha guracan ee la damacsan yahay in lagu carqaladeeyo dhaarta xildhibaanada ah ee loo muddeeyey 14 April ee 2020. ugu dambeyntii, golaha mucaaradka ee midowga musharaxiinta ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda, madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka in si isku mid ah looga hor yimaado cid kasta oo isku dayda carqaladaynta dhammaystirka howlaha doorashooyinka dalka, iyo in laga weeciyo waddanka jihada uu u socdo ee doorashooyinka. cabsida ay mucaaradku ka qabaan munaasabadda xuska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12 April ayaa sii kordhaysa, waxayna maalmahan si weyn uga digayeen xubnaha mucaaradka ee midowga musharaxiinta in farmaajo uu dana kale oo gurracan ku hoos qarinayo dabaaldega aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12 April oo looga dabaaldegi doona magaalada Muqdisho. sanadkan ayaa si weyn loo diyaariyey ciidamada qalabka sida, waxaana la aaminsan yahay in ugu yaraan lasoo bandhigi doono 3 meelood, 2 ka mid ah marka laga reebo ciidanka difaaca ku sugan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee la tababarayay ugu yaraan 5 sano ee uu farmaajo xafiiska joogay iyo kuwii ka horreeyeyba. waxa uu doonayaa farmaajo sanadkan inuu si weyn ugu faano in uu dhisay awoodda ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo ah tan ugu weyn ee uu udub dhexaadka uga dhigayo ololihiisa doorashada ee ku aadan inuu mar labaad xafiiska ku soo laabto. farmaajo wuxuu ku faani doonaa 12 April inuu awood kasta ku baxshay dhismaha ciidamada qalabka sida, islamarkaana uu joogteeyey xuquuqda mushaaraadkooda, isaga oo sidoo kale doonaya inuu mucaaradka iyo dhinacyada kale ee ka aragtida duwanba ku cabsi geliyo awoodda ciidan. waxaa la aaminsan yahay in si loo qabto dabaaldegan in dalka lagu soo celiyay ciidamo horay uga maqnaa oo ay xitaa ku jiraan qayb ka mid a kuwii tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea, kuwo ku maqnaa dalka dibaddiisa, kuwo loo qaaday gobollada dalka qaarkood oo loogu soo celiyay Muqdisho si ay uga qayb galaan dabaaldega 12 April. wasaaradda gaashaandhigga ayaa shaaca ka qaaday in munaasabad ballaaran oo lagu xusayo maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12 April ay ka dhici doonto xarunta wasaaradda. saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxay sheegeen in diyaar garow ballaaran ay ugu jiraan xuska maalinta 12 April, waxaa si habsami leh u socota qabanqaabada munaasabadda oo lagu xusayo 62 sano guurada kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. sanad kasta 12 April ciidanka xoog waxay u dabaaldegaan dhalashadooda iyaga oo sameeya dhoolatus ciidan iyo xaflado waaweyn. ma cadda in cabsida laga qabo afgembi military in uu dalka ka dhaco ay dhaboobi doonto, iyo inay tahay shaka ay mucaaradku qabaan oo ku aadan in ay iyagu si gaara
uga diidsan yihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in farmaajo iyo fahad ay wax kasta ka suurta gal yihiin, isla markaana aan loogeyn waxa dhici doona 12 Abriil, balse ma weyna iminka cabsida la xiriirta in isku day afgembi uu dhici doono 12 Abriil marka laga qiyaas qaato marxaladaha uu dalku ku jiro iyo sida ay ugu horseedi karto xitaa foolxumo siyaasadeed haddii ay madaxda dowladdu ku kacaan isku day afgembi 12 Abriil, taasi oo ka weecin karta farmaajo dhabihiisii ololaha dib u doorashada dalkana gelin karta marxalad khatar ah oo aan laga soo kabsan. Inkasta oo xukuumadda Soomaaliya oo xitaa xafiiska ra-iisul wasaaruhu ugu horreeya ay beeniyeen wararka sheegaya in isku day afgembi uu dhici karo 12 Abriil, haddana weli waxay mucaarad ku dirayaan digniine isdaba jooga oo la xiriira xuska munaasabadda 12 Abriil. Magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland waxaa ka dhacday doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka degmada Qardho. Duqa cusub ee degmada Qardho ayaa loo doortay Cabdiqaal oo ka tirsan urur siyaasadeedka Midaye oo ka mid ah ururada ku kacsan xukuumadda Puntland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Saciid Cabdillaahi Dani, kadib markii uu Cabdiqaal helay 20 cod oo ka mid ah codadka xubnaha golaha deegaanka ee degmada Qardho. Waxaa sidoo kale gudoomiye ku xigeenka degmada Qardho loo doortay Maxamed Cabdillaahi Saciid oo ka tirsan urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad. Mucaaradka ayaa si aqlabiyad la ugu guuleystay doorashada degmadii labaad oo ka mid ahay degmooyinkii lagu daafuray hanaanka doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka ee Puntland, iyaga oo horey ugu guuleystay doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Ufayn. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani ayaa haddaba ka hadlay guusha ay markii labaad mucaaradku ka gaareen hanaanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland, gaar ahaan doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho. Saciid Cabdillaahi Dani ayaa war qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in farxad weyn ay u tahay in ay ka mira dhaliyaan hirgelinta dimuqraadiyadda Puntland, wuxuuna sheegay inay ahayd shaqo weyn oo cid kasta oo ka shaqaynaysay ku cusbayd, taasi oo rajo gelisay shacabka Soomaaliyeed oo iyagu dareemaya farxad iyo bilow wanaagsan maadaama mustaqbalka loo diyaar garoobayo in Soomaaliya ay ka baxdo doorashooyinka dadban oo loo gudbo doorashooyinka awood siinaya dadweynaha ee qof iyo codka ah. Wuxuu sheegay Saciid Cabdillaahi Dani inuu hambalyo iyo bogaadin u dirayo golaha deegaanka ee degmada Qardho. Gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa degmada Qardho ee la doortay dhammaan ururada siyaasadda ee Puntland, guddiga doorashada, hay'adaha la shaqeeyey, wasaaradda arrimaha gudaha, ciidamada amniga, korjoogtada warbaahinta iyo cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay. Wuxuu Saciid Cabdillaahi Dani sheegay in Puntland ay samaysay taariikh wanaagsan oo ku suntanaan doonta mustaqbalka dambe ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Ururada siyaasadda ee Mideeye iyo Sinaan iyo Cadaalad ayuu u hambalyeeyey, wuxuuna sheegay in tani ay xaqiijinayso sida doorashadu u ahayd mid daahfuran oo ay dowladdu u madax bannaysay guddiga iyo dadka ku shaqada leh. Wuxuu sheegay Saciid Cabdillaahi Dani in tani aanay ahayn tii ugu dambeysay, balse horey loogu sii socon doono dhaqangelinta hanaanka dimuqraadiyadda ee Puntland, isaga oo sheegay in sidoo kale la qaban doono doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Eyl oo si wada jir ah loo wajihi doono, waxaana ay bilow u yihiin doorashooyinkani hanaanka dimuqraadiyadda ee Puntland, maadaama saddexda degme ee Eyl, Ufayn iyo Qardho oo doorashooyinka qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka laga daafuray iminka la doortay gudoomiye yaashoodii marka laga reebo degmada Eyl oo ay ka dhici doonto doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka. Labada degme ee doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenku ay ka dhacday ee Ufayn iyo sidoo kale Qardho ayaa looga guuleystay urur siyaasadeedka ka ah ee hay'adda Puntland ee uu Saciid Cabdillaahi hoggaamiyo, waxaana hantay ururada siyaasadda ee mucaaradka ah, gaar ahaan Mideeye iyo Sinaan iyo Cadaalad. Maamulka gobolka Gedo ayaa jawaab ka bixiyay hadalkii ka soo yeeray hoggaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe. Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa sheegay in ay mar walba diyaar u yihiin doorashada loo ballansan yahay in lagu qabto degmada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo. Axmed Buule Garaad ayaa sheegay in uu la yaabay hadalka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ee ahaa inay qabanayaan doorasho xor iyo xalaal ah sida uu hadalka u dhigay. Hadalkaasi ayuu ku tilmaamay mid bulshada lagu marin habaabinayo, balse lagu doonayo in lagu fushado ujeedooyin gaar ah oo ay ka dharagsan yihiin Axmed Madobe iyo xubnaha hoos jooga ee ka soo jeeda gobolka Gedo oo madaxweyne ku-xigeenkiisa uu ugu horreeyo ay damacsan yihiin in doorashada laga wareejiyo degmada Garbahaar ee loona weeciyo degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo. Hadalka gudoomiyaha degmada Garbahaar ayaa yimid kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe uu munaasabad ka dhacday magaalada Kismaayo uu ka sheegay in 16 kursi ee deegaan doorashadoodu tahay Garbahaar ay qaban doonaan doorashadooda oo aanay dhici doonin doorashada Soomaaliya iyadoo ay maqan yihiin kuraasta Gedo.
خلاف حوجن أي كتاجن سفارة أي سومالي وكل هذا هي مجلة الروما أي ذلك تليانجا سفارة سومالي أي مجلة الروما أي تليانجا وحهرجي خلاف حوجن كدي مركي وزارة الرماة دبده أي سومالي أي أوير تي سفير كي سومالي أوفدي مجلة الروما عبد الرحمن الشيخ عيسى وزارة وحي أم جعوضي سياهيها حلك أحمد عبد الرحمن الشيخ نور بل سفير كأي كهري من جوان كوزارة الرماة دبده يسقى أكدوضي إن حلك عصب الله مجعابي والنقضي مد كي ماذا gudaha safaarada Ahmed Abdirahmaan Sheikh Noor ayaa horay u soo noqday siyaasiyaha safaarada Soomaaliya ee Lusaka waxaana uu ka duulay Muqdisho dhamaadkii bishii Maarso si uu la wareego safaarada sida uu sheegay Ciise Ahmed Abdirahmaan Sheikh Noor iyo laba nin oo la socday ayaa gudaha u galay dhismaha safaarada kadibna waxay u diideen safiirka iyo xubnaha shaqaalaha ah inay gudaha u galaan dhismaha safaarada ila wareediya ayaa sheegayeen saddex xubnood ay ku jiraan gudaha safaarada waxaana danjira Cabdiraxmaan Sheikh Ciise uu rajaynayaa inuu u yeero ciidamada amaanka ee Talyaaniga talaadada si ay u soo farageliyaan arintan oo ay safaarada dib ugu soo celiyaan xasiloonideedii war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya 28kii Maarso ayaa lagu sheegay in danjira Cabdiraxmaan Sheikh Ciise loogu yeeray wadatashi gudaha Soomaaliya si wax looga weydiiyo arinta safaarada Soomaaliya ee Roma waxa inta ku dhann wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Gala TV.